kusoo dhaweeyay Dr. Faaduma Xashi Iimaan kusoo dhawow barnaamijkan caafimaadka. Adiyadu mahadsantahay waan soo dhawahay. Dr. barnaamijkan caafimaadka ee toddobaadkan inaga iyo dadweynuhu waxaanu halkan ku lafa guri doonaa waxaan ceeb ahayn laakiin ah cilmi. Waxaanu halkan ku lafa guri doonaa wax in badan oo dadka ka mid ah ay qarsoodi ama ba dhibaato u arkaan haddana ka mid ah awoodaha qadarada Ilaahay ku yimaada. Ugu horeyn doktore barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadkan waxaan doonayaa inaynu kaga hadalno ugu horeyn dhalmala'aanta bal mowduucaasi ugu horeyn markaad eegto dunida guudkeeda iyo markaad reer Soomaaliland eegto bal hadda ragga iyo dumarka qaybtee ayuu ku badan yahay maxaase sababaha loo nisbayn karo ka mid a dhalmala'aantu waxa weeyaan laba qaybood baanu qaybinaa mid waxa weeyaan mid la daweyn karayo yacni oo aanad qofkii ka samraynin midna waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaad go-aan baad ku gaadhay qofkan dee ilaahayba uma qorin inuu caruur yeesho marka waxa weeyaan labaa loo kala saaraa waxaasaan kugu sheegay laakiin dhalmala'aanta badida waxaan nahnaa marka reerku ay xaas yeeshaan ee 12 bilood si joogta ay u wada joogaan ilaahayna aanu dhexdooda waxba ka beerin marka waxaan odhanaynaa dhibaato dhalmala'aan baa jirta markaynu baadhno aynu wixii daba galno haddaynu aragno in maxaa hayday aan waxba laga qaban karaynin waxaynu odhanaynaa magaciin waa la bedelayaa waxay noqonaysaa waxaa leedaa sterility oo afka qalaad lagu dhaha sterility annagana afkeenana dee waxa weeyaan lama daweyn karoo kale ka dhigatay wixii waa dhammaad inkastoo iminka adduunyada taa laftigeeda especially weliba ragga in qaar badan la daweyn karo iyadoo markii hore lagu qiimeeyey inaanay ahayn in la daweyn karayo haddaynu soo qaadanay su-aashaadi weydiisay aan dib ugu noqdo ahayd ayuu ku farabadan yahay ragga iyo dumarka adduunyada kaliya Soomaalilandba horta waxaa loo kala qaybiyaa saddex waxaa loo kala qaybiyaa dhalmala'aan ragga ka timid dhalmala'aan dumarka ka timid iyo dhalmala'aan labadiiba ay caadi yihiin haddana aan ilaahay dhexdooda waxba ka keenin marka markaynu adduunyada soo qaadano intay ka joogtaa waxay ka dhiga tahay dumarku waa ilaa 40 ragguna waa ilaa 35 boqolkiiba dumarku 40 ragguna 35 waxay ka dhiga tahay inta kalena waxay yacni 20 ka kale 25 ka kalena labadiiba qofba waa caadi laakiin haddana caruurtu ma haysan iman haddaynu Soomaalilan soo qaadno inkasta oo aan dee waxaa loo baahanyahay in la sameeyo baaritaan weyn dowladdu ka qayb qaadato wasaaradda caafimaad ku qayb qaadato dad badan la eego marka dhakhaatiirtu ay isla wada kaashadaan dabeetana wixii la isku keeno inkastoo aanan taa samaynin oo aan welida wixii kalaaba yaallo aan weli aan wax cilmi baarida la sameyn haddana waxa weeyaan marka anaga dadka ii yimaada aan eego ama dadka dhakhtarka weyn iigu yimaada ama dadka aan si gaara iigu yimaada markaan eego aan waxaan arkay Soomaaliland rag uu badan yahay Soomaaliland ragga ku badan Soomaaliland ragga ayaa ku badan Doktore marka aynu soo qaadano ogaanshihii iyo sababihii lagu ogaanayay inta badan dadku waxay tilmaamaan ama ay yidhaahdaan dhakhtar dumar baa jira laakiin dhakhtar rag ma jiro marka ogaanshihii aad ogaateen ma raggii baa idin yimi ma dumarkiibaad baadheen oo waxba ka weydeen wax dhibaato ah sidee ayaad ku ogaateen in dhibaatadan rag ku badan tahay waxaanu ku ogaanay waxa weeyaan horta waniga kuu sheego 40 kasoo qaad waa dumarka 35 ilaa 40 waa raggii yacni way isku soo dhadhow yihiin marka caadiyan Soomaaliland imika iyo dee haddaynu aan waddanka ka yimid oo Djibouti dadku waxay badida raggu wadiba xagga dambe ismariyaan gabadha iska soo horreysiyaan marka gabadha aan ay noo timaado adeeta waxaanu nidhahnaa waan u sheegnaa gabadha waxaanu ku nidhahnaa walaalo ninkii gabadha iyo ragguba waxa weeyaan labadooduba waa gabadhuna waa 50% bay keentaa wixii ilmaha ka imanayay dee 50% ki karana waxaa raggee ka timaadaa marka haddaan adi keliga ku baadhno dee qaybtii ragga inaga maqan marka waxaanu nahnaa odaygaagana noogu yeer marka badida waxay naga codsataa in horta iyada baadhno kadibna aanu deetana odayga u yeedno dabeetana waa yahaanu nidhahnaa deeta waanu bilowno markaanu bilowno aanu dhexda marinayno ayaanu nidhahnaa haddaba adigii wax badan kuguma hayna bal raggii noogu yeed deetana markaasu qaarkood baa markaa yimaada mugti markay yimaadaan aanu baadhno aan eegno isagina aan eegno deetana markaasaanu ogaanaa in markaa
إن يعني لأوجاده واحد ربيار رجع مركب رجع ودوجانسة واحد كو جانسة واحد يار ربيار حلا هذا يصدع شاه يصير كنا ده ترى معناه تدبوا حد كقاعدة نساء بيها ده ترى وواسأل بوربيار تهاي مركب واحد كو إيجاسة وحشان مايكروسكوب كا اللوجو إيجا ويني سدة ده ترى وادر كيسة نك واحد لوجو بهلا بقول يا كنتم كنا حبطات لا بقول يا كنتم أو حبطات إنه سيدة هي حلكي مربى وي يا مركب وحي أنا بادر كسميشي أدبودي سدة أرض يوم وقت ده هداد ويدي بين حبدي بكوتشرين أما أيير يهين كسرت قرن ساينو بروبلم كيسك يهاي ده تم كسر اللي بعدي دوري أم حاك يعني مركب يسك إنه نك أي نك أي دبعته دور أي تعب كسرت بعدي دوري س وي إن قياسا لا بقول إيه كنتم كون إيه حبوا حدي بقى كي يرادان قياس تأويير إلا أورن كرو حالا تستوي كيني كرتا إنه نيكو دالي وايو ما حين نقول كرتا لو قياس كرا خورتا ورتا المدى ربك بحيا وحنا نواقعنا كيسيس عنك إسوه مرايو راقعها والله بحا بس دحب كوچرتي وعرورة دالي بدي در وحالا إلا هذا إلا بقول كيبا صد أفرطا كونتان إنا عليك يرانين يا في عان ما هو كلياتان نمبر كما إيقنو وحوين ماشو حديك سان نمبر كي نمبر كو كليات اللي ميجي وحليجي سيدا وصعدان ها قاب كيو ارديان هادو يسكو دالي هون اردينين دي ميلش شاك غاري مايو وحد يجي سايو كلي سيدا وسميسي هاي وقحانتي سيسو سميسان تهاي هادي مدح كوسكوسين هادي دي بات اللي روحي على بضانو لغاية كاتشرا وحد يجي سايو كلي موقتا إني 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 وحان ليلا دو ما آي سير با ما بيس با بي اتش كو حلاف انجريس كوني رحنا يد يجي سا هادي آي سير تهاي dayadina socol meesho meesho yoodan ma koreeso waribaato marka ma haa biyo kaliya tan deegaysa nambarka waxa deegaysa in maxa hayday in quality go yani awoodoodi quality go qiimayntoodi yani in diktore waxaan filayaa in ka faa'iideysiga barnaamijkan uu yahay mid aan filayo oo aan jecelahay in dadku inta ugu badan ay ka faa'iideystaan diktora faadumo haashi iimaan si markaas aynu u noqono bulsho ku dhiran karta in wax kasta oo xagga Ilaahay ka yimi aynu Ilaahayna barino isla markaasna wixii waajib ah in aynu istaweyno iyo dhaqaatiirta aynu tagno inaan lagu caadaan cid gaar ah ama cid gaar ah aan lagu tilmaamin ee lamaanuhu ay wada jir isu baaraan duruufa jirta in diktor faadumo marka ay dhibaatooyinka noocan ay taagan yihiin ee aad baardheen ee aad ogaateen sababaha ugu badan ma kuwa qofkan si caadi ah uu ku soo dhasho qadar lahayba ma kuwa waxyaabo uu isticmaala ay keenaba maxaa u sababa loo maleyn karaa in raggii markay dhibaatooyinkaas ku yimaadaan horta inaga waxay ragga waxa uu sababa ugu badan waxa weeyaan waa qaadka weeyaan ragga Soomaaliland waxay kaga bateen raggii adduunyada iyadoo wixii ragga adduunyada keenaya ay ku keenayaan waxa iyaga u dheeraada qaad bay cunaan marka qaadku dhibaato badan buu keenaa awl qaadku wuxuu ahaan jiray haad noqdo daroog ama faham ama fahmina qaadku waa daroog waxa ku jira wax la yiraahdo katay waa qaadkii ku jirta waa la ogyahay waa la baaray jaamacada duu ko dhaba baaray waa daroog marka darooguna dhibaatadiisu leeyahay wax badan buu keenaa taas iyadoo jirto daroog uu dhibtiisa leeyahay haddana imika qaadku wuxuu noqday bay amishtari waxa la yiraahdo arkay in lacag la naga helayo dabeetana wadanadeenu qaadka ka qaadarinay waxay wanaajinayaan chaadkiiba wanaajinayaan quality kisiiba wanaajinayaan marka waxay ku buufiyaan xaalad badan oo dawooyin sunna ay ku buufiyaan sunta leftigeega ayaa waxay u tahay dhibaato inay jajeebiso ay dhibaatayso nimanka ugu xantiyooda.